midooga musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya, iyagoona shirkoodan jaraa'id kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaan shaqaaqadii shalay ka dhacday gudaha caasimadda soomaaliya ee muqdisho, iyagoona eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo, kaas oo muddoxileedkiisu uu dhammaaday. musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in shalay israsaaseyntii lagu riday qaar ka mid ah musharaxiinta iyo weliba xubno bannaan baxayaal ah, kuwaas oo dibadbax nabadeed ka dhigayay qaybo ka mid ah gudaha magaalada muqdisho, iyo weliba is-hortaag lagu sameeyey bannaanbax ay ku dhawaaqeen midooga musharaxiinta, kaas oo lagu waday inuu ka dhaco daljirka daasoon halka loo yaqaano ee gudaha magaalada muqdisho. guddoomiyaha midooga musharaxiinta sheikh sariif sheikh axmed iyo afhayeenka midooga daahir maxamuud geele iyo cabdikariin xuseen guuleed ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta, iyagoona si kulul u dhaliilay falkii uu ku kacay madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday ee maxamed cabdulaahi farmaajo. madashu qiimeyn iyo falanqayn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. mas-uuliyadda dhammaanteed waxay saarayaan dowladda. ciidamada la adeegsaday oo loo adeegsaday dadka inay dilaan, argaagixiyaan, joojiyaan, xorriyadda qaadaan, madaxda ay ka amar qaadanayeen xilkoodu waa dhammaaday. anigu waxaan wadno waa ixtijaajaad oo silmi ah, mudaharaad iyo banaanbaxyo nabadeedaan wadnaa. aanu ku doonayno dowladnimada iyo dimuqraadiyada inay ku taabagasho mana joojinayno, waa wadaynaa. waa xaq dastuuri oo annagana aan leenahay qof kastoo muwaadino soomaaliyeedna uu leeyahay. laakiin haddii uu madaxweynuhu ciidanka iyo caburinta iyo waxa uu isticmaalaya loo jeedo, macnaheeda waxaa waaye rabitaanka dadka kuma joogo, dalkana kuma xukumo, kumana xukumi doono. ama madaxweynaha xilkiisa u dhammaada, waxaan ka rabnaa farmaajo in haddii shacabka asaga uu rabay iyo hadduusan rabin, shacabka xorriyaddiisa uu dhaafo. dadkaan aqaanay waxaan u sheegaa, ciidanka marka la tababarayo waxaa lagu tababaraa xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. xabadihii maa'ida laga riday hotelka lagu ridayay, rag baa la rabay oo u qoondeeyay farmaajo inay ku dhex jirto, oo labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay ugu horeeyaa. xabadihii shalayta la ridayna waxay ahaayeen xabado loogu talagalay inay dad ku dhex jirto. askariga waxaa la baraa, waa idinku celinaya, xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. waxa dhacay marka waa isku day dil. qofkaan lagu dacweyey maayo amarkaas qofkii bixiyey waay. farmaajaan ku dacweyey maayo. markaaga inaad hadasho qofka kuu diido, markaaga inaad xukuntana ma ogolo. fagaaraha hadalkiisa qofkii hor istaagay in inta doorasho ay dhacdo oo sanduuqa looga adkaado xafiiska lagala wareego ma aqbali karin. shalayta waxaa la diiday daljirka dahsoon in lagu qabto banaanbax. daljirka dahsoon ninka diidan kaltanka filla soomaaliya laysu badbedelayo ee asaga uu ku yimid ma aqbalayo. deeq macalin jiino jekay sub tv muqdisho.